السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود هل كان يورر كان عيارها مانتا وررك هذا كما قلت دونتان وحاكمي دا إنا نو إيغ نو الله هذا الكسو ياري لاعب كي يهوري مانشستر يونايتد باول بوغبا و هذا أود ديقرق تيلنا عائيو كوحدة سيدة العجوز يوفانتوس دالكا تاليانيغا لنا عكالي وحي نو إيغ إنا لاعب كمارتينيز لساندرو مارتينيز أو عيارة كوحدة عيغس عيا مانشستر يونايتد وحي كوحر دونتا قندراس كيسا اما ايب كيسو نقن دونا لعاق كدو افرتن يليح مليان او يورو داوة ديال هدينو ايغنو باول بوغبا اي هدال كيو كي يري او صو هدال كيو شاقاي او كشاقاي كوحلا مانشستر يونايتد يكتغيتان كيسا ايا داد بدان وحاي فيرين ايين خلاف كي كدح تاقنا باول بوغبا اي كوحلا مانشستر يونايتد سنده هو قدن بيي اي معلن كي هوري كوحلا مانشستر يونايتد اي اولي iyo macallinkii kasii hor macallinkii kasii ka dambeeyay hadda ee kooxda Manchester United ka tagay ee dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa waxay rabtay inuu sii joogo laacibkan Paul Pogba hase ahaatee waxay ku heshiin waayeen qandaraaska lacageed oo qaadanayay sidoo kale dadka ka faalooda ciyaaraha ayaa waxay sheegeen Paul Pogba inay qalad ku ahayd inuu yimaado kooxda Manchester United qasaarana ay ku ahayd hase ahaatee Paul Pogba ayaa sidan u hadlay wuxuu yiri waxaan ku faraxsanahay aan ku faraxsanahay inaan joogo sanadihii u dambeeyay kooxda Manchester United waxaan ku noqday in adag waxaan ma dareemayo inaan sameeyay qalad saas daraadeed wuxuu Paul Pogba sheegay in sanadihii uu joogay kooxda Manchester United uu habi ku ahaa kuna faraxsanahay wax qaladana aysan sameyn sida ay sheegeen wararka caalamka ee ka faalooda ciyaaraha ayaa waxay sheegeen in Paul Pogba uu qasaare ahaa maadaama uu kooxda Manchester United Champions League meel fiican gaari waayay koobka ay u baahnaayeen ee koobka Premier League keeni waayay u qaadi waayay sidoo kale in sanadkii u dambeeyay koox Paul Pogba uu la yimid performance ama qab ciyaareed aad iyo aad u liita sidaana wuxuu Paul Pogba maanta ku cadeeyay inuu habi ku ahaa ama ku faraxsanaa joogitaanka uu joogay kooxda Manchester United dhinaca kale laacibka kooxda Ajax Alessandro Martinez ayaa waxaa la filayaa in kooxda Manchester United ay saxiixiisa kula soo wareegto 46 milyan isagoo la rabo macallinkan cusub ee kooxda Manchester United inuu u keeno laacibinta kala ah Alessandro Martinez iyo laacibkii hore ee kooxda Ajax ee haddana u ciyaara Barcelona iyadoo laacibka aad iyo aad isku mari waayay hase ahaatee laacibkan Martinez ayaa waxaa la filayaa inuu ku soo biiro kooxda Manchester United waxay u muuqataa in laacibkii hore Ajax uu rabo kooxda Manchester United inuu la yimaado qaab ciyaareed cusub oo uu ku keenayo kooxda Manchester United kuna soo biirinayo inta waxaan ku soo gabagabeynaa wararkan u dambeeyay fadlan subscribe saar naguna soo biirno si gudba asxaabtaada oo maadsantiin.